Soomaaliland ayaa go'aan ka madanbaysa ku qaadatay inay guud ahaan ba magaalada Laascaanood la wareegto qaybaha gacanteeda ka maqan waxana ay xiraysaa albaabka waanwaanta iyo wada hadalka taasi oo lagu xalin doono xiisada bariga gobolka Sool xaalad military kulanka dhex maray magaalada Hargeysa taliye Mahad Cambaashe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qodobahaas xaas iyo la isku afkartay dhinac kalena ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa ku tooxaya inay awood adeegsan doonaan hadii ciidanka qaranka Soomaaliland uu ka bixi waayo gobolka Sool. Maamulka Daniyo oo dadaal badan ku bixinaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolada Sool iyo Sanaag ma u suurtageli doonta. Warbixinteenana ayaynu ku qodobaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. Xiisadda jiitamaysay ee Soomaaliland halka ka raadinaysay 5 bilood ee ugu dambeeyay kana taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ayaa sida ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helaysaa sheegayaan Soomaaliland go'aan cad ka qaadatay taasi oo ah waqtigan haadirka ah waan waan iyo wada hadal inaan laga sugeyn xulufada bariga Sool hase yeeshee loo baahan yahay in awood military wax lagaga qabto taasi oo fariisimada farakutiriska ah ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood ay la wareegi doonaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo toddobaadada fooda inagu soo haya go'aankani ayaa waxa sii dhiirigeliyay inay Soomaaliland qaadato is-casilaad iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo oo kale mustaqbalkiisa siyaasadeed oo uu la wareegayo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kaasi oo ay heshiisyo wax ku ool galeen Soomaaliland ayaana daaha ka rugaysa awooddeeda military toddobaadada fooda inagu soo haya taasi oo ay ku sugayso xuduudaha ay la wadaagto waddanka Soomaaliya oo ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mahad Cambaashe ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxana ay ka wada hadlayeen mustaqbalka gobolka Sool iyo nabadgelyadiisa isadoo oo sida ila wareediyo hoose sheegayaan taliyaha Mahad Cambaashe uu soo jeediyay in go'aankan waqtigan haadirka ah loo baahan yahay in la qaato oo Soomaaliland ay guud ahaan ba gobolka Sool gacanta ku dhigto ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland looga dambeeyo wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan taliye Mahad Cambaashe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula taliyay in la doorto Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo waqtigan xaadirka ah u hordaya jagada saddexaad ee ugu sarreysa nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland taasi oo uu hore ugu soo tartamay hase yeeshee uu kaga cod badiyay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo iminka iska casilay qodobada laga wada hadlay ila kale ayaa waxa ay sheegayaan taliye Mahad Cambaashe inuu rabay dalacsiin dhinaca ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ah hase yeeshee go'aamo ayaa ka soo baxay kulankaasi hoose ee madaxweyne Biixi iyo taliyaha dhex maray taasi oo lagu dabiqi doono tallaabooyinka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaadi doonaan dhinaca kalena madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu sheegay inay awood military adeegsan doonaan haddii aanay Soomaaliland iskaga bixin gobolka Sool. Hadalkani ayaa waxa uu muuqanayay mid ku ololeynayo kuna doonayo in dib loo doorto oo aan magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi dhinacna u dhaafsanayn. Dhaqdhaqaaqyada aan qarsoonayn in ay maamul goboleedka Puntland ka wado gobolka Sanaag barigiisa iyo sidoo kale gobolka Sool barigiisa ayaa Soomaaliland si gaar ah isha ugu haysa. waxana ay ka leedahay siyaasad hoose oo waqtigan xaadirka aan muuqan hase yeeshee mar dhaba maamul goboleedka Puntland aan ku guuleysan doonin iyadoo si weyn loo sugayo tallaabooyinka ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qaadi doonaan iyo dhaqangalka go'aamadii kulanka ka soo baxay taliye Mahad Cambaashe iyo madaxweyne Biixi ayay ku soo beegmayaan hadallada uu ku ololeynayo hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya hase yeeshee waxaa la filayaa Soomaaliland inay kaga jawaabi doonto tallaabo ficil ah wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed